وركي أوفيتسن أني كور بني اسمده ديغان ندا سول سنة يعين أو كولان كوقا تي ديغان كا قرولي كولان كاسو وها كولان اي كغاهد ليان أيها ديغان ندا سي وحوار بحنت النوها ياه وريه أحمد علي فارح أفر سنة كديب شروينه تلاح لغو سول سي مامل كا قاتبو أيا مركلة اسمده ديغان ندا سول سنة يعين يغو يسود بني كوكولان سيهين ديغان كا قرولي وكاتر سن غوبل كاسول halkaasi oo lagu nabadeeyo beeraha walaalaha ee dhawaan dirirta ku dhaxmartay deegaanada Qorilay iyo Magacali kulanka hoggaanka dhaqanka ee deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn oo ku wajahan nabadeynta beeraha walaalaha ee dhawaan mashaqada ku dhaxmartay ayaa lagu muujiyay baahida loo qabo in markala ismadu ay isaga yimaadaan waxna iska weydiyaan ayaha deegaanada ay hoggaanka dhaqanka u hayaan ee Sool Sanaag iyo Cayn Abdulla Jaamac Garad Cali ayaa ka hor intuusan ka hadlin mowduuca ka hadalka ayaha deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn waxa uu ka warbixiyay halka uu marayo shirka nabadeynta beeraha walaalaha ee dhawaan oraddu ay ku dhaxmartay deegaanada Qorilay iyo Magacali hawlihii loo yimid ergooyinka faraha badan ayaa u yimaadeen ilaa yar raas kaambooni ilaa yar raas casayr ilaahay dadkii waa noo celiyay oo waa noo qabsoomeen oo ilaahay naguma ceebayn in ergada intaa la'eg aanu u joogsan weyno oo ku ixtiraam weyno arrinta khayrka iyo wanaagga ay u socdeen iyagu dhibaato ma yangeysan tol soo gurmadabay ahaayeen annana ilaahay waa noo sahlay tolkii aan hor joognay inay noo qabsoomaan tolkii iyo ilaahay uu ku roon yahay tolkii u soo gurmadayba inay noo qabsoomaan noo joogsadaan nabadii aan u qaadnay ay xajiyaan oo ay nagu ceebayn iyagoo wax dili kara inay ducadayadii qaateen oo ilaahay noo qabtay aad iyo aad bay wacan tahay haddeer xaajadu waxay maraysaa ciidankii waa la kala qaaday ciidamadii gurmadka ahaa xaggaana waa laga cishay xaggana waa laga cishay ciidamadii rasmiga ahaa uunba agaarkan joogjooga waa la dhexmaray ergadu deegaamadii waa dhexmartay u dhexeeyay labada beelood taana in dhinac walbaaba uu baneeyay dhinacii kale waa la sugay haddeer waxaa lagu jiraa meeshii la isugu imaan lahaa xabad joojinta arrinteedii waa laga gudbay iyo ciidan kala qaadistii garad dad badan waxay isweydiinayaan maadaama isimadii deegaanka kan ama inrahna deegaanada dadka dhulbaxay ku dhan yihiin halka kan fursadda tani ma noqon kartaa fursad isimada deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn ay mar labaad ku saxaan wixii ka khaldamay taa waxa loo sheegay ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu sidaa ka dhigo waa ka shaqeynaynay shirweynihii ballicad dhankiisana garaad maxamuud cismaan mashqare ayaa xusay inay jirto baahi loo qabo in mar kale la isugu jilib dhigo ay ka talinta deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn waxay isugu yimaadayaashii dhaqanka ee Sool Sanaag iyo Cayn badankoodii ayaa isugu yimi waxayna u yimaadeen dhibta ka dhacday eeriyada tan hadda lagu sugan yahay ayay isugu yimaadeen si ay u dhammaystiraan wax ku habboon haddii hawshaasi dhammaato waxaan ku ballannay in aanu shir gaar ah oo odayaasha dhaqanka ama isimada Sool Sanaag iyo Cayn ay kaga taliyaan aayaha iyo mustaqbalka deegaanadaas sida ku habboon waxaana ilaahay ka rajaynayaa inay ku dhammaato is-afgarad guul iyo sida la doonayo oo maaragtay ummadu ay rabto sidoo kalena garad jaamac garad ismaaciil ayaa isaguna dhankiisa xusay in isu imaanshaha isimadu ay fursad u noqon karto in mar labaad wax la iska weydiiyo xaaladda deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn taas waa khasab weye dabcan waa laga hadlaya waxaa looga hadla waayo dadku deegaankii wax ku yihiin dhulkii wax ku yihiin xaaladda aynu ku jirnaana dee waxaa la yidhi reer hawd markuu guurayo haddaan kaugu horeeyaan qaylin ka dambana qaydin ka dhexna qaydin ugu kala luma tana haysataa waa taa weeye marka khasab weeye waa la wada hadlayaa dantan reerkan waa laga wada hadlayaa ni jeclaysigana waa la iska daynayaa wixii ummadda dan u abaana garanaysaa dadkana dan u ah dhanka kalena gogosha uu fidiyey garaad saleebaan garaad maxamed garaad maxamuud magaalada tukaraq oo ka tirsan gobolka sool
ayaa waxa muuqata inay si uga yara biyadidsan yihiin ergada ka socota gobolka Mudugo kuwaasi oo ergadii dhaxdhaxaadka ahayd ay isku dayayaan in ay ku qanciyaan in ergada Mudugo ay soo aqbalaan gogoshaasi la dhigay magaalada Tukaraaqa. Axmed Cali Faarax, Kalsan TV, Ilaa Sacanood.